wafdi ka socda dowlad goboleedka galmudug ayaa gaaray degmada Hobyo ee gobolka Mudug iyadoo dhawaan la filayo halkaasii inuu ka bilaabo dhismaha dekedda magaalada Hobyo. Wariyeena Baashi Cali Haashi ayaa warkaasi ino soo diray. Maxamed Aadan Qalabxoor, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka galmudug gobolada dhexe iyo wafdi hoggaaminaya ayaa waxay gaareen magaalo xeebeedka Hobyo oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Maxamed Aadan waxaa socdaalkiisa ku wulinayay gudoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Cabdullaahi Axmed Cali Faad iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo ka tirsan 22aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala gobolada dhexe. Wafdiga uu hoggaaminayay wasiirka ayaa waxay socdaa dhulka ay ku sii mareen wadada dhismeed ee socda ee isku xirta magaalooyinka Hobyo iyo sidoo kale Gaalkacyo. Wasiirka ayaa faahfaahin ka siiyay xaafis wareedka warbaahinta qaranka ee magaalada Hobyo socdaalka ay ku gaareen magaalo xeebeedka Hobyo muhiimadda u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Meeshaani waxay tahay meesha albaabka Aasiya laga soo Afrika soo gasho, haddii Japan iyo China iyo India intaba halkan ayay Afrika kasoo geli karaan meesha ugu dhoweeya. Waxay noqon kartaa saldhigga, maxaa leedahay saldhig wax lagu kala weydaarsado oo kontaynarada adduunka ay halkan lagu kala maaragtay lagu kala matasho. Waxaan u baaqayaa gudoomiyaha degmada Hobyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug Cabdullaahi Axmed Cali Faad ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan horumarka ka socda degmada Hobyo, inay ugu baaqno una sheegno mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka galmudug ku aqoonsada inay ka faa'iideystaan badda kheyraadkeeda ay u yimaadeen inay maalgashadaan inta wax haysta ilaahay waxsan. Halkani Hobyo dadku waxaa laga yaabaa aqoontay u leeyihiin deegaan ahaan inay kooban tahay, waa meel socdaalka ay ku gaareen magaalo xeebeedka Hobyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee galmudug ayaa horudhac u ah mas-uuliyiin dowlad goboleedka galmudug ka tirsan oo la filayo in maalmaha soo socda ay gaaraan magaalo xeebeedka Hobyo. Baashi Cali Haashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Hobyo.